jannada iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda waa hoygii aynu u socono ilaahay waxay nooga dhigo ma awaheyna insha allah wa nabigu wuxuu ka sheekay sala allahu alayhi wa sallam xadiis saxiix oo cajiib badan wuxuu yidhi nabigu saxaabadu kii ma idiin sheegaa buu yidhi ninka ugu dambeeya ee jannada gala ummaddayda ummadda nabi maxamed waa laba kooxood markaa miisaanka iyo xisaabtu ay dhacaan koox acmaashooda wanaagsani ay badato oo jannada toos u gala ilaahay kuwaahay naga dhiga ya rabbi alcaalamiin akram toos iyo koox acmaashooda xume ay badato laakiin kelmadii laa ilaaha ila allah laabta ku haya weli ha kuwaa naarta lagu soo horreysiya walciyaadu billaah iyagoo muslimiin oo muminiin ah maxaa batay sayi'aadkoodii baa ka batay xumahoodii laakiin maxay weli haystaan kelmadii kelimatu tawxiid kelimatu tayiba laa ilaaha ila allah baa laabtoodii ku jirta kuwaa waxaa la geliyaa markaa walciyaadu billaahi naarta dunuubtii ay galeen baa lagaga soo jaraa markaas aakhirka maxay ku soo dambeeyaan jannada waa la yaqaanaa kuwa naarta soo gala ilaahay nagama dhigo yaa rabbi alcaalamiin wejigoodaa madmadowgii dabka ku yaallaa weli kama harinkaas waa la yaqaanaa markaa kuwaas ahlu jannadu way yaqaan inuu halka soo mara markaa ma idiin sheegaa buu nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya ummaddayda ma idiin sheegaa buu odhanaya ee naarta ka soo baxaya dee markaas haa noo sheeg noo sheeg nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam waa nin buu odhanaya nabigu saaw salam naarta laga soo saaro jannada la keenay markaasuu dhegaysa wuxuu odhanayaa ninkii odhanaya ilaahayow jannada albaabkeedu ni jooji markaasuu raxmaanku odhanayaa wax kaley weydiisan maysid may haddaad naartiiba iga soo saartay albaabkuni jooji bal xoog ahaa sheedaha qita daawadeed bas albaab jannadii la horkeenahaya albaabka markaasuu odhanaya raxmaanow bal albaabkuni iga furiyar daawada bal gudaheeda waxaa ku jira oo wax kaley weydiisan maysa haddaan jannada kuu furo ma wax kale ku weydiisan maya soo diga naarta iga soo saaray u furo albaabka jannada albaabkii jannadu ahaa sheeda ka daawanahaya nicam iyo waxyaalo meesha markaasuu odhanaya raxmaano bal yargeeni uga albaabka ila raxmaankii weeyaan ilen ilaah bal halkan un yargeen adeer halkan un yargeen markaasuu odhanaya kaalay albaabkii baa la gelinahayaa jannadii wuxuu arkayaa dee maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar waxaanay weli hoeli arag oo dhegi maqal iskaba daa arag iyo maqale mala awaalkeeduba aanu laabtaada ku soo dhicin marnaba markaasuu odhanayaa waxaan oo dhan rabbow yaaleh ninkiibaa raxmaanka la sheekaysanahaya markaasuu odhanayaa laka adiga adigu qaado markaasuu odhanayaa awa tahza'u bii yaa rab rabbow haygu jeejeesinan naar baa ka soo baxay waxaan umalihiya yaaleh walaka mihluhaa walaka mihluhaa walaka mihluhaa toban jeer taa aad arkaysid toban laabkeed adaa leh buu odhanayaa halkan hal janno waxay u dhigantaa oon ku siiyey buu yidhi adduunkii aad soo martay wixii yaalay oo idil adaa leh qofka ugu dambeeya ummadda nebi maxamed ka mid a jannada meesha uu ka galo ayaa waxay u dhigantaa adduunka waxaa saaray khayraadka oo dhan adabele ma fahanne mise ugu celceliya ma fahanteen ha adduunka aynu isku xamanayno inaynu isku laynayno inaynu isku xiqdinayno inaynu isku xaasidayno ee iska keen taag laaya ayaynu iskugu faanayna daaradaha iyo turaaxadaha ha wax macnaa waa qofka ugu dambeeya ahle jannada ummadda nebi maxamed baa leh talo abubakar halkuu joogaa cumar halkuu joogaa caashi halkay fadhidaa abu hureyra halkuu fadhiyaa nebi maxamed halkuu joogaa nebi muuse halkuu joogaa saalixiintu halkay joogaan markaa kii ugu dambeeya haddii halka intaa uu leeyahay marka miyuu adduunkanu istaahilaa mid aynu isku nacno miyuu istaahilaa mid aynu ilaahay ku khasaarno miyuu istaahila mid aynu aakhiradeena ku seegno miyuu istaahila mid uu qalbi engegi naga dhaca miyuu saahila xashaana ma istaahila usburuu qaliil usabra ilaahay baynu hortegi doonaa yowma alqiyaama adkaysta adduunka qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso qofkii ubadka lagu imtixaamo adkayso qofkii zawjka iyo zawjada lagu imtixaamo adkayso qofkii risqiga iyo adduunka iyo maciishada lagu imtixaamo adkayso maalin qurux badan baa hadhay jannatu raxmaani baa hadhay subxaanahu wa tacaala oo lagu qaboobi doona lagu degaan doona insha allah tacaala ee intaynu halkan aynu joogno aynu sasaamaxno roobkuna wuu inoo du yahay inu sasaamaxno oo quluubta iska saamaxno inuu wax amraadu quluubta oo dhan aynu iska saarno